waxay sameeyeen waniman ilaa hadda iyagu waxan bay rabaan inay ka faa'iideysanayaan muus horta wuxuu dagaal ma qaaday wuxuu rabaa in SSC iyo Puntland iyo waxa ay isqabsadaan kadibna markaas uu jaaris helayso wa marka quray uu jaaris helayo de hadii ma ka jaaris mar dambe la sacaanood uu ninka muus ku soo noqdana anigu waxa masuuliyadda qaaday dani ba qaaday waan in sugaya inta la islaynayo inta la isqabsanayo maalmihii dhawayd la isqabsanayay walaahi niman badan oo wadanka jooga waxay sheegeen horta wadankiina oo bariyahan dad badan baa lagu xiray wax la xiray nin Cumar Maxamuud ayaa madarka Hargeysa lagu qabtay waxaana qabtay nin Habar Jacolo Mustafa leedahay oo sirdoonka loo dhiibay ninkaas uu sirki kalumaysiga ayuu han jiray Hargeysa ku xiray ninkaas aniga baahiyo dadka u sheegay oo ninkaas waa la qabtay rag badan waa la qabtay habeen walba dad hartiya lagu qabtay magaalada Hargeysa ninka wasiirka ay rag badan oo kala la qabtay marka fariinta horta dadka hal la gaarsiyo ninka wasiirka kulmiisiga han jiray Puntland waliba ninkaas uu salaay sheegay Cumar Maxamuud Hargeysa ayaa lagu qabtay madarka isoo transada ilaa hadana waa la haystaa way dad kale badan waa la qabtay dadkana waxa la leeyahay maxaabiis aan baa lagu digayaa waxa la oranayaa in hay'adan magaraasay bisha cas ayaa la oranayaa dad maxaabiis aan haynaa aniguba maxaabiis aan baa magaraasay loo urursaday ninkaas marka ninka Mustafa la leeyahay Mustafa la dhaamay magciisa waa nin Mareykan joogi jiray sawirkiisa waxa weeye Facebook aan soo gelin doonaa waa nin xun oo saqajaan weyn moogti dadkii aan dambi lahayn madarka transitka ku ahaa ayuu kala soo degayaa meeshii ma fahantay marka ninkaasi mandheere la geeyay shan kalena waxa la leeyahay saldhiga dhaxaba lagu xukumeeyo mandheere ayagana la geeyay marka nin oo idinka laftiinu dee nimankan hartiga waxaan u sheegaynaa hoteelkan aad tagaysaan Yasmin iyo meeshan leed ka qaqabanayo hal meel aad dhamaantii tagaysaan hal meela ayaa la idka heliya dhamaantii hartaa arintaas waa qalad hal meela ina la idka helo oo hal meela dhamaantii xugtiina iyo wuxuu nimankan xugtan cidda siinaysa waxa la yiri horta midba wuxuu igu yiri nin ogaadeena siiyo xugta marka aan waxa la idin ka ogaadeen muxuu markaa u siinaya xugta ninkan oo ugu sheegaya ninkan inuu deelka soo socdo oo warka horta aan maqlay weyn laakiin kulli oo warka hadda waxaan maqlay weyn wallahi anigu saasan maqlay ninkan Cumar Maxamuud la qabtay nin ogaadeena u soo basaasay baa lagu leeyahay ninka sirdoonka ka shaqeeya la dhahdo Mustafa Caluul waa nin Mareykan ka yimid oo moogti marka ninkaas waa xiran yahay Hargeysa ku xiran yahay marka niyo de malaa waxba yar jirjiro waxa jira nin majeerteen oo lagu dilay nin majeerteen oo lagu dilay Nairobi baa jira ninkii dilay ogaadeen xamar baa lagu qabtay adigu sheekada noocaas ah iska jirta marka adigu ninkan marka Cumar Maxamuud qofka aniga xogtaysii nin ogaadeen ayaa Mustafaahan u soo sheegay oo yiri ninkan waa wasiirka kalluumeysiga Puntland buu ahaan jiray imika maaha laakiin wuxuu ahaan jiray baa dowladdii Cabdiweli Gaasmiya la yiguuri saas oo malaynaya I think so waxa la yiri dowladdii Cabdiweli Gaas yaa dowladdii Cabdiweli Gaas ayuu magaraansa ayay ka ahaa wasiirka kalluumeysiga marka ninka waxa xadhay oo qabtay ninka sirdoonka loo dhiibay Habar Jacolo la dhaa Mustafa Bacaluul waa reer Mareykan ee Mareykan buu joogaa dacweyni idinku waa joogtaan meesha Mareykan ma joogaa laakiin sharci buu ku leeyahay imika wuxuu joogaa baa la yiri buqdhurkayno arrimo kale ku wadaa baa la yiri buqdhurkay waa nimanka habeen walba ay dagaalada halaga sameeyo oo xaafadaha reeraha la gubo oo waxaas ku shaqeeyo ma garan baal xun oo saqajaana marka adigu ninka Cumar Maxamuud rag badan waa xiran yihiin ka warhaya warkaa waxa la iga soo diray wallahi wiil madarka ka shaqeeyo ma rabo inaan magacisa sheegay nin madarka ka shaqeeya oo isku reernahay
ayaa warkay soo diray een dadkiina waa la xirxiraya ninkaas waliba loo dhibay sirdoonka imika lagu bedelay markii hore sirdoonka waxa aysan jiray min abdina abd gahir la runjiro cod galab aysan jiray oo dadkan xirxay jirin kii waa la bedelay waxa la dhimay shaqeynayst waxa loo keenay kan saqajaanka qof wal oo meesha marayba waxa uu leeyahay een wuxuu rabaa inuu hadhow dadka ugu sheekeyo gooj cadaal lagu soo qabto qof gooj cadaal lagu soo qabtayo een waa maxaabi maxaabisaan ba ragan loo xareysanay ninka marka uu siirka ah iyo shan kale iyagu deed dad ma ragga kale ma hada deen la garan karo deecana ma hamuugta ama uu siira ama uu ku xigana ma laakiin waa dad iyaguna shacab ah oo ganacsato u badan no waa la xiray ma garad marka liiskii maxaabistu uu sii kordhay waliba intan bishan ugu dambeysay ee imika December 2022 caawa